الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة خلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا والنساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، walaalyaal الصائمين الحاضرين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. intaa kadib waynu ku faraxsannahay inaynu isugu nimaadno masaajidkan barakaysan iyo ehelkiisa wanaagsan iyo xuduurkan sida fiican u soo xaadirteen. ilaahay miisaanka xasanaadka inoo saara waxaynu isu sheegayno. intaa kadib waxaynu ku jirnaa ayaamihii qiimaha badnaa oo ah gabagabadii ramadaan. waxay iska suuragala jimcahan jimcihiisaba inay ciid noqoto, yaxtamil iska suuragal weeye. marka khayrka inaynu dabagoosanno daa'imno oo aynu joogtayno labadaa weeye waxaynu isu sheegaynaa. culimadu waxa ay xusaan gaar ahaan ibnu rajab alxambali iyo ibnu taymiya iyo waxay ka warramaan haddii habeenadaa witrigu ay ku soo beegmaan jumce in rajada laylatulqadrigu ay sii badanayso sidii xalay oo kale ay ahayd. nasiib wanaag maantana waa jumce oo isagana waxaa ku jira saacatulijaaba. wakhtiyada lagu rajo badan yahayna waa casarka dabadiisa ilaa intaanay qoraxdu dhicin oo hadda aynu kusii jeedno. allahayna waafajiyo. marka fursado aada u badan baynu haysanaa. fursadaha inaynu ka faa'iidaysanno oo aynaan iska dayicin aad bay muhiim u tahay. bal horta ta mudaawamada intaanan gaadhin laba arrimood baa camalkeenna buriya oo cagaftii kharaabinaysay noqda. mide waxa weeye waxa xun in laga ilaalin waayo. midna waxa weeye camalkiiba inaad wadi weydaa dib u gurato. markaa ta hore ee ah camalka in laga ilaaliyo camalkaynu dhisnay ee aynu ku dadaalay ee aynu binaynay inaan la duminin oo aan tacab khasaar la gelin. wixii duminayana aynu hoosta ka xariiqno oo aynu aada isugu baraarujinno taa weeye tan ka hadlaya. qodobka horean xusi lahaa markaa waxa weeye alsawmu wa xifdu ljawaarix. soomka iyo in la ilaaliyo xubnaha xaaraanta lagula kici karo oo mahadnaqi ilaahay subxaana wa tacaala rabbi loo mahadnaqi lahaa. xubnaha qiimaha badan uu ina siiye loogu mahadnaqi lahaa baa laga gaaloobaya haddii xaaraan lagu isticmaalo. xubnaha ilaalinta mudan waxaa kow ka ah carabka. carabkiina waa garanaysaanoo beryahan dambe wuxuu helay waxyaabo aada u khatar badan oo adduunyada wax lagu gaadhsiiyo. meelahan wax laga baahiyo, tiifiyada, qoraalada, hadallada, kelmad baad imika odhanaysa waxaa laga yaabaa 100 kun oo qof inay gaadho. waa musiibo weyn ama waa khayr weyn, labada way noqon kartaa. carabka waxaa la yidhaahdaa sagiiru ljirm kabiiru ljurm. wuu yar yahay marka laga garaamadiisa inta uu leegiyo miisaankiisu yahay, laakiin dembigiisu aad buu u weyn. carabka waa waxaa yara kooban. haddii imika la yidhaaho la soo gooyo hala miisaamo wuu iska kooban yihi, laakiin balaayada ka dhalataa if iyo aakhiraba waa lagu seegaa. saa daraaddeed bay soomaalidu markay arkeen dad hadalka yidhaahdeen u xidhan iyo hadal dhacay oo ummado dhan rogay waxay idhaahdaan haddaan af xumaanin gacani ma xumaato. af xumo nabadna way kaa kaxaysaa, colaadna waxba kaagama tarto. ninkii qofkii u af xumaaday godob buu galay, colaadna maba gelinba. marka qodobka koobaad kaa weeye. nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam mucaad binu jabal buu la hadlayo wuxuu uhi dadka waxa naarta afgembi ugu rida
xasaa'id ulalsina carabkaasi wixii uu xagaafay dembi aad carabka ku gashay ayuunbay suuragal tahay in lagu cadaabo xadiid saxiix oo abi hurayra uu warinayo ayaa wuxuu sheegayaa nebi maxamed baa waxaa la su-aalay sala allahu calayhi wasalam salluu cala rasuul waxaa la su-aalay can akari maa yudkilu nnaasa aljanna waxa ugu badane dadka jannada ay ku galaan markaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxau ihi altaqwa wa xusnu lkhuluq alla kacabsiga iyo akhlaaqda wanaagsan waxa u badane jannada lagu galaa waa alla kacabsiga iyo akhlaaqda wanaagsan waa laba arrimooda aada u muhiima alla kacabsigiina waxa weye xidhiirhkii ilaahay baad wanaajisay akhlaaqdii wanaagsanaydna waxa weye xidhiirhkii ummaddaad wanaajisay sidaa daraaddeed baa waxaa la yidhaha alla kacabsigu derajooyin buu leeyahay sii kala sarreeye waxa u hooseeya uun inuu qofku gaalnimo ka cararo alfiraaru min ashirki waalkufr inuu gaalnimo iyo xumaanteed ka cararo taasaa u hooseysa halkaa hadduu sii dhaafo dee u dhintayba akhlaaq wanaaggana waxa u liita inay ummaddu kaa nabad gasho waxa u sarreeya dadka kuwa ku dhiba inaad iska dhaafto waa laba arrimood aada u kala fog inta ka dhaxays u taxan yahay akhlaaq wanaagga dadkaa ilaahay inaad iska nabadgeliso ayaa ugu liidata haddii dadku ay kaa nabadgeli waana nin waalan baatay oo mudan in dadka laga qabto qof waalan waaya waxaa la su-aalay rasuulku sala allahu calayhi wasalam maxaa ugu badane dadka geliya naarta akaru maa yudkilu nnaasa annaara faqaala sala allahu calayhi wasalam alfamu walfard markaa rasuulku wuxuu yihi waxaa ugu badan afka iyo ibta afku waa carabkii ibtuna waa xubinkii taranko xaaraan iyo sina lagu isticmaalo labadaa bal haddee carabkan aynu ka nagnagleena ee aynu dadka ka xamanayno ee aynu isku dirayno ee aynu xaqirayno innagoo haddaynu doonno masaajidkaba iska fadhina sinadii baa lagala mid dhigay dhan walba aada kharaabinaysa marka taasi waa digniin weyn axaadiidta rasuulka iyo xikmadaha ka soo arooray haddaynu sii wadno ee carabkaa ibtiloobe aynu arkayno aafadiisa uu ka digayo nebigu waxa uu ihi marka uu qofka waagu u baryo macnaha xadiidkeenu soo qaadanayna alriwaaya bilmacna marka uu qofka waagu u baryo faina alacdaa'a kullaha tukafiru lisaan xubnaha oo dhami carabkaasay ka ashahaadanayaan way iska abhinayaan bal carabo ilaahay naga boq in istaqamta istaqamna wain icwajajta icwajajna carabo haddaad toosnaato waanu hagaagi haddaanu xubnaha kalenay haddaad qalloocatana waanu qalloocan xubni baa hadlaya ilaahay nagaga cabso arrinku si u weyn bay muujinayaan waayo isagii bay u qafaalayn xadiid kale oo xasana nebi maxamed wuxuu ku uhi calayhi salaatu wasalaam laa yastaqiimu iimaanu cabdin xataa yastaqiima qalbuhu walaa yastaqiimu qalbuhu xataa yastaqiima lisaanu qofka iimaankiisu ma toosnaado ilaa qalbigu uu toosnaado qalbiguna ma tooso jeeroo qowlku tooso iyo carab saasay isugu xidhan yihin arrin sahlan maaha xikmad baa waxay leedahay dadku xadiis bay moodaano waa xikmaduna almutakalimu bilbaaطili shayطaanu naadiq wasaamitu can اlxaqi shayطaanu akhras qofku hadduu baatil ku hadlo waa shaydaan hadlaya un shaqadii shaydaan ku haya shaydaan baa ka dhex hadlaya kol hadduu wuxuu ku hadlayaa diin la-aan iyo dulmi iyo xadgudub iyo cay iyo waxa ay tahay waa shaydaan hadlaya un hadduu xaqa ka aamusana waa shaydaan aamusa xadiid kaloo saxiixa waxaa warinaya cuqbat bnu caamir nebigu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam iska yar fadhiisa haddaba cuqbat bnu caamir nebiga calayhi salaatu wasalaam su-aal buu weydiiyey wuxu uhi man najaatu yaa rasuula allah rasuul allah maxaa lagu nabadgalaa maxaa lagu nabadgalaa su-aashaasuu nebiga weydiiyey marka waxaad arkaysaa su-aalaha asxaabtu way xigmadaysayn bal horta intaan wax kaleba ii kordhin maxaan ku nabadgalaa oo naar laga nabadgalaa oo cadho alla lagaga nabadgalaa oo ciqaab lagaga nabadgalaa markaa nebigu waxau ihi carabku qabto carabkaasun ilaasho waa war duuduuban dee warkii wuxuu ku soo uruuray carabkaa ilaasho
وارين وين إمام النووي رحمه الله عالم كاي إمام كاوين حلقة بدن ومد إسلام كوجتجي وحول أول العبادة الصمت عبادة اللي إن جدونا يو حتى ذي هو الرأي آمس كقفك وآمس حمان كآمس ما ها آمس كخير كوكآمسي إنه قفك حمان كآمسه ثم طلب العلم وحكو حجة إنه قفك علم الرادية أو دوح وكرر وعبادة وين ثم العمل به وحكو حجة علم جيسان وحشوا النقل إنت قفك إنه كعمل فلا ثم حفظه ثم نشره وحكو حجة قفك إنه علم جي حفظه كدبنا وباهيه عبادة اللي نجدون إياه والنوعية ذا اسمه مركز الشيخ وحو كبل هذا برهرت قفك إنه حمان كآمس علي بن بكار إمام كاللورنشري أيها إساقنا وحو كهض ليا وحن لينا هذا عربك خطرت أولي آد بيودرين سنايان دادكي الليباني نقاه الرئيي السلفنا الصالح لينا هذا وحا أولي خطر عرب علي بن بكار وحو جعل الله لكل شيء بابين إلهي شيء والبلباء الباب وسمي وجعل للسان أربعة أبواب عرب كنوح الله هيبول أفر الباب فالشفتان مسراعان والأسنان مسراعان عرب كيلا هي أفر الباب وسميه أما أفر فيار ضوضو وهذه أركوا اللي بدأ دبنود هي الكاه مكادات دبنها يسكو قبضة ما هدي كريس هدي دبنها دقلقاش لكن الكاه يسكو هاي سنة ما هدي كريس أضيق وبها الكاسلي هذه أشياء محابيس تكون ديلك وحرا خطرتها الباب قول لقوا ما آمنوا وحلاص ما هي مد بالقوا حريا مد كلاس السلسلة سام بالقوا حريا بردو هدو تكاك سوب وذين وكانوا مركا خطرت ليوي وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون إلهي نوح الله أنت هذا يسوي حبان عد علبان دين دياريو ملائكتي إلهي بوحدين كقرية قرآن كي حديث كقرآن ما هي xigmadaha iyo gabayada ka soo arooraya dadkii saalixiinta ah iyo dadka wanaagsan digniinta carabku saas u socotay in shaacira waxa uu ihfad lisanaka ayuha al-insan la yaldaghannaka fa innahu thu'ban kam fi al-maqabir min qatil al-lisan kanat tahabu liqa'ahu shuj'an warbani aadam kiyo iska ilaali carabku yuu ku qaniini waa mas oo kale carabku waa mas ayuu ku qaniini iska ilaali dad badan baa xabaalaha ugu jira oo u galay godobtii carabka daraadi kuwaasoo markay soo taagan yihiin aan geesiyaasha u bareeri jirin ragaan geesiguba u bareeri jirin baa carabkoodu dilay oo cunay markaynu intaa ka soo gudubna carabka hal la ilaashado waa cagafta u weyn amalkeena duminaysa amalkeeni haddaynu dhisnayno cagaf gelino carabkaas cagafkii burinayee bal hadda ka waa baraarujinay xubnaha la ilaalinayo waxa kamida eegmada والنظر سهم مسموم من سهام إبليس eegmada xaaraantiina waa leeb ibliiska uu kula helay oo ku taabanaya qalbigaaga nin shaacira wuxuu kullu alhawadith mabda'uha an-nadar wa mu'dhamu an-nar min mustasghar ash-sharar balaayo dhan waxay ka bilaabantaa eegmada dabka yara dabka weyna baxayba dhimbiil yaro meel cawsa ku duushay buu ka bilaabmaa كم نظرة فتكت في قلب صاحبها فتلك السهام بلا قوس ولا وتر وحولي إمساء محن قفك قلبي ساء لا وعدي وانا اللاب آن قانسر هاي لا ببكى إجمدا حمقان صنبان إلا هين اللاب كوي كدرنت نكا شاعر كينا وكدقيا أن شيء قال لي هذا إجمدا رسول كينو صلى الله عليه وسلم وكور رمي يدين آياتها نسوا قادن دونه والنبي وكل حديث حسن لغيره ثلاثة لا ترى أعينهم النار صدح قف ما لنت قيامها إيشودو ما أركتو نارت معناها
أديش أي نار كي وإذا نار بقلان ويتشنيسين عين حرست في سبيل الله وعين بكت من خشية الله وعين كفت عن محارم الله إلى لنا السجهات وضدك مسلمين تا أي عدو قفكاس وكا إلى لنا إلهي نارتو كجنا بدقلية يا إيش الله إذا عبسي الله وقفك نوح الله الميول الله عبسي ده إلهي دراديد يا قف حارانتي سكهي حارانتا كهي إيشه oo aan ku sii daynin xaraanta isha waynu aragnay maanta oo de ragiina saas u dumarkii weegaya dumarkiina ragii bay saa weegaya suuqii baa la isku dhex jiraa meelo badan baa la isugu imanayaa qofku inuu ishiisa haysto aad bay waajib u tahay ilaahay baa ka digay rag iyo dumarkaba mid walba gaar buu la hadlay qul lil mu'minina yaquddu min absaarihim wa yahfadhu furujahum ragii ha ilaashadeen ishoodii iyo ibtooda xaaraanta ka ilaaliyeen labadaas la israaciy cawradeena hoose qarsoon iyo ish labadaba ilaali waqul lil mu'minati yaghdudna min absaarihinna dumarkuna ha ilaaliyaan baa leedadigu indhahooda iyo cawradooda hoose xaaraana ka ilaaliyaan waa la israaciy sirta meesha ku jirta waxa ay leeyihiin beedaan culimadu ama cilmigan casriguba hadda wuxuu ka marxaati kacay inay isku xidhan yihiin isha iyo eebtu sidan ilaahay baa isugu xidhay waa isku xidhan yihiin oo markuu qofku wax eego ama mesela gabadha eego isha aragga sawirka ay qaaday waxay u gudbinaysaa maskaxda qaybta la yiraahdo al-qudda an-nukhamiya maskaxduna waxay u gudbinaysaa ma yusama bil a'sab al-wudiyya xididada dareenka hamada kaasina wuxuu u sii gudbinayaa xubinka taranka marka darajada saddexaad eegmada iyo xubinka taranku waqti uu kacayo saddex darajo u dhaxeeya oo marna uu sii marayo sawirka ay ishu qaaday maskaxda laba meelood oo kamid ah marna uu sii marayo dareemayaasha hamada ee dhabarka ku jira sida quraanku uu sheegay saddexdaa jeer wuxuba waa isla markaliya wuxuba qacda aad ku siiso wixiiba waa isla markaliya waxa laga yaabaa inuu ku sii hayo ama intuu ka jeedsado ku celiyo inba wuxuu yiri inaanu isku xirahayn baan ayaa gabadh buu eegay markaas uu ka joojin waayay aad buu ugu sii eegay marka waxaan ku yiri warwaati la xaaraantinimeeyay deekada asuul sheekho walitii horun baan ku hayaa daliilkii uu si qalad u fahmay moogta ku qaloocad walitii hore ee la yiri qofku waa kuma dambaabayo baanan ka fujinin aan ku hayaabu waa isku mid hadaad ku celisay hadaad ku hayso ta hore wax lagu cudur daaray de qasad baan ahayn oo qaacdo hore laakiin aad ka jeesato marka waxaan uga jeednaa hadaad isweydiin lahayd muxuu ilaahay isha iyo ibtay isu raaciyay akhiran baa qoladii biology ay ka marxaati kacaan si toos ah waxa xubinka taranka iyo wadnaha labadaba u maamulaya isha saa maamulaysa imaamka la oran jiray Rabi' ibn Khusayn waxa uu kamid ahaa ardaydii Abdullah ibn Mas'ud asxaabigii weynaa ee faqiihaha ee mufassirka ahaa ee muhaddithka ahaa 20 sano cilmiga ka qaadanay Rabi' kolba Abdullah ibn ku soo noqnoqonay waxaynu uga jeednaa marka uu ardaygaasi Abdullah u yimaado waxa uu u soo diraa jaariyadiisa ama adoontiisa wuxuu yiraahdaa Rabi' ka fur albaabka waa ardaygii inantaasi muddo dheer ayay ninka ka furaysay albaabka waligiiba kor ugu eegin inantaa korba uma eegin markii dambe inantii aad bay ula yaabtay ninkan muddada dheer ay albaabka ka furaysay aan marnaba eegin ishadii dambe waxay la hadashay Abdullah iyo waxay ku tiri jaa sadiiquka al-a'ma waxa soo dhacay saaxiibkaagii indhaha laa aan indhaha lahayn macnaheedu waxa weeye waxa u qaadatay baa inuu bilaa indhaba yahayba لأنه مرون بو هريرتي حق كوريجي لها وكقص لمركع عبد الله يا وحوري وبشر المخبتين أرجع سوري يسوع وجهه آيات دي سورة الحج كترته فله أسلموا وبشر المخبتين إلهي وهو كان سمع الله أنا وحنا ذو بشاريسا نبي محمد وضدك مخبتين تلا إلهي وخشوع كان خشوع ذا إلهي
macnaa cabsidu ilaahay ka qabo ayaa waxay keenaysaa inuu indhihiisa laabtee ma indhalaabo mukhbitiintu ka mid yahay ma indhalaa waaya waxba yaynaan ku dheeraana marar badan culimadu taa way idinka warrameene dee dhegihii baa la mida ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas-uulaa dhegtiiyo isha waxaaba la yidhaahdaa isha dhegtaa da-weyn baa la yidhaha ilina meel dhow bay ku dhacdaa dhegina meel dheer baa la ydhaha dhegta laftigeeda hadda ibtilaysanoo dhagaha wax la gashadaa dar yaryaroo dhagaha wax kula jiro oo wax kale un dhadhan ku hayaad arki oo aan dhoweynba taa intaasaynu ku dhaafnay waxaynu iska ilaalinaynaa inaynu muflisiin noqonno qaar tacabkii ay geysteen aakhiro waaya arrintaasi waa mid marka intaynu ramadaan ku jirno iyo markaynu ka baxnaba xubnaha aynu ilaalino ilaahayna wuu inoogu mana sheegto waa nicmo uu ina siiyey alam najcal lahu caynayni walisaanan washafatayn wahadaynaahu najdayn soo anigaa xubnaha siiyey baa ilahay ui indhaha iyo debnaha iyo carabka wuu inoogu mana sheegtay ilaahay intaa markaan ka soo gudbo camalkeennu walaalayaal wuxuu u baahan yahay inaynu sii wadno haddaynu sii wadi weynana waa tacab khasaar kale allaahuma innii acuudu bika min alxawri bacda alkown ducadii nebigu waxay ahayd ilaahay intii aan horu maray yaan dib u noqonin dad badan baa ramadaan intay camirtaan ay cibaadaystaan ayay iska daayaan sidii u xadhig laga furay oo kale waxaa muhiima inaad fahamto sirta laynoogu waajibiyey ramadaan waa in tababar layna siiyo tababar maxaa laynoo tababarayaabaa isweydiin leh askarta maxaa loo tababaraa inay dagaal galaan soo maaha innaguna dagaal baynu gelaynaa yaynu dagaal la gelaynaa cadowgii ugu weynaa ibliisa marka kolkaad tababarkaa fiican aad qaadato waxaa la doonayaa cadowga inaad xorayso isagoo buurbuuranoo waaweyn baa la soo daynayaa marka ramadaan adigoo tababar qaba ruuxdaaduna qawi tahay cibaadadii la qabsaday noocyadeedii kala duwanaa ayaa la soo daynayaa madaaficdaadii baad ku ridaysaa waad gubaysa haddaad laakiin tanaasusho wuu kula kacay baqnuhu ku jarayaa marka yaynaan u fahmin ramadaan inay tahay kildhi madaxa lala galo lagala baxo ama qof intoo la xidhay la sii daayey laakiin waxaad u fahamtaa inaad tahay askari addoon baad tahay askari oo lasoo tababaray si uu cadowgiisa uga adkaado taasaynu u fahmaynaa oo nolosha inta inoo hadhay waxaynu xoraynaynaa inu jebinaynaa cadowgeenna dhabta ah cibaadada qofka mu'minka ana calaamadeeda qabuulku waa inuu sii wado un haddii aad cibaadada sii wado calaamadii qabuulkaa meesha taalla haddaad cibaadada iska daysana waa inaanay kuuba dhadhamin oo laga aqbalinba innamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين آياتاas waa aayad makiya ilaahayna jihaad buu ku sheegay dadka aniga daraaday u jihaadaya buu ilaahay waan barbar taaganahay hadda waqtigii jihaadka la waajibiyay way ka horeysay waa jihaadkii ibliis waa jihaadkii nafta haddaad ibliis ka adkaata naftaadana ka adkaata cadowgan gaalada madaaficda la isku ridaya waa meel soke laakiin kuwana ka horeeya ninka naftiisa muquuniya kaasaa ayaa dagaal geyn kara laakiin haddii aanu nafta ka adkayn sawta didayba nabiyullaahi moxamed sala allahu calayhi wasalam waxa ummadda u yahay waa tusaalaha khayrka ee calanka u sida ee khalqigu ilaahay abuuray oo dhan u fadli badan ilaahay baa si toosa ula hadlayoo wuxuu uhi wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin ilaahay caabud ilaa yaqiintu ku imanayso yaqiintana isagaa fasire oo alyaqiinu huwa almowt buu yaqiintu waa geerida ilaa intay geeridu ku imanayso camalka wanaagsan lagama dallaco ee waa lagu dallacaa lagama weynaado ee waa lagu weynaadaa lagama xoroobo ee waa lagu xoroobaa qofka cibaadaystun baa xora kii kale shaydaan buu addoon u yahay khalqigu addoon u noqonaya qofka cibaadada aada u badsadun baa qof weyn oo mucadam oo mukarama oo derajo leh kii kalena waa sagiir waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim qofka dallacay ee derajo u sarre gaadhaya waa qofka diinta ilaahay joogteeye cibaadada wada ilaa inta uu imanayo geeridu bal nebi maxamed amarkaa ma qaatay mise muu qaadan sida ugu weyn buu u qaatayoo iyadoo sakaraadku u hayo oo uu leeyahy biyo igu shuba ayuu kolba soo miiraabaya markaasuu leeyahy dadkii miyay tukadeen jamcii miyaa la tukaday markaasaa la leeyahay maya weli way ku sugayaan
kolkaasuu biyo haddana lagu shubayaa biyo igu shuba uu ka maydhanayaa suuxdintii macnaha koomadii uu galay iyo miyir doorsoonkii sakaraadka haya markuu kici kari waayey buuhi abubakar u sheega dadka ha tukiya anuu ma kici karaye saasuu ku geeriyooday nebigu calayhi salaatu wasalaam alla wuxuu tilmaamay waxa aynu horu marinaynaa inuu xaasil inoo yahay qabriga markaynu gallo tolku inalama gelayo inalama gelaya xididku inalama gelayo xooluhu inalama gelayaan ehelkiiyo ubadkaynu u waalanay inalama gelayaan intan yaraynu shaqaysanunbaa meesha sii taalla intaasunbaa ama ku iftiiminaysa ama aada iftiinkeeda waayeysa wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda allah ilaahay agtiisunba idinka heli isagoo wanaagsan wixii khayr ee horu mariseen camalku waxa uu tayo ku yeeshaa oo uu tirsan yahay marka uu qofku joogteeyo axabu lcamali ila allahi adwamu nebi maxamed baa wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam camal oo dhan ilaahay wuxuu ugu jeceliyay ka joogtada ah waa dhab bani aadamkuna kaasay u jecelyihin haddaad iminka shaqaalahaaga daraasayso markaad eegto rikoorhkooda shaqada iyo xuduurkooda marka halkaa yaree farta la geliya soo maad arag markaad dib ugu noqoto kombyuutarkeed eegto qofka sanadkan oo dhan joogto ahaaye on the time aha ama waktigii ilaalinayay ayuunbaad bilada siinaysa ardaydiina waa saas oo kaleo xagga xuduurka daraja loo goostaa ardayga googooska iyo ka kale marka sidaasoo kale weeyo halkanna ilaahay kombyuutarkiisana marka la yimaado saasaa dadka lagu kala qiimeynaya waa arrin waxa tayada u yeelo wey taasina waxay ku iman kartaa in quwadaada iimaanigii sarrayso almu'min alqawiy khayrun waaxabu ila allahi min almu'min adaciif qof daciifi hawlu kari kara maaha hurdadu macaansanayaayo qaxwuhu macaansanayaayo sheekada saaxiibadu macaansanayaayo halkaa iyada oo la adaamayaa buu leeyahay iska wad inoo wad intaa waxaynu ka gaadhsiin karaynaa koobuneh iyo warkooda iga dhacde markuu aqiimaynu tegi markuu dhammeeyo aqiimidda ayuu haddana leeyahy wuu yaro dheereeyaa imaamkii anaa aqaane ragcadda hore aynu ku gaadhi markuu sii wadaa buu leeyahy iska wad intaanu ka bixiniyo jamcaynu gaadhiya saasay ku socotaa waa musalsal midiba mid kuu dhiibaya laakiin bal hadda waxaad akhridaa taariikhdii dadkii saalixiinta ahaa camalka say u joogtayn jireen imaam aimada ka mida baa wuxuu lahaa 30 sano ina soo dhaafay qisadaa marar horena waynu sheegnay imaamku wuxuu adaamayuun anigoo masaajidka taagan anigoo ka baxsan marna aadaanku ima dhicin nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo tartan ina gelinaya xadiidkii xasanka ahaa waxa uhi khayru nnaasi man daala cumruhu waxasuna camaluhu dadka ilaahay oo dhan waxa u khayr badan qofka intuu cimrigiisu dheer yahay camalkiisuna wanaagsan yihi dee wuxuu dhigay kayd aad u badan buu kaasi dhigay dadku imika waxay majeertaan qof muddo dheer soo shaqaynayayoo akownkiisa lacag badani ku jirto markaasay yidhahdaan aad buu hebel u dadaalay aad buu u dadaalay wax badan buu dhigay tacabkiisu ma khasaarin marka dadkan ilaahay waxa u khayr badan qofka intuu cimrigiisu dheer yahay camalkiisuna wanaagsan yahay ka cagsigiina wuu foolxun yahayo dee qofka inta cimrigiisu dheer iyo camalkiisu xun yahay waa jaanjaan weligiiba qurununbuu walaaqayo xumaanunbuu ku dhex jiray waa iska weynaade uu iska weynaadun iska cirayste nasiib daradaasaa ku dhacday haddaad doonayso maad maqal qofka markay balaaya seegto soomaalidu waxay idhaahdaan innaa lilaahi war sadaqaa kugu baxday sadaqo ayaa kugu baxday macnaha sidaa waxay u leeyihiin waad sigataye nicmadaa ilaahay uu ku siiyey oo ah badbaadada aad ka badbaadday balaayada sadaqo bixi bay leeyihin marka innaguna xubnahan ilaahay uuna siiyey qaaliga ah iyo balaayadu ilaahay inooga ilaaliyey nebi maxamed wuxuu tilmaamayaa in sadaqa inagu baxday oo mar walba sadaqa laynaga sugayo marka wuxuu uhi qofku mar kastuu waa bariisto xubnihiisa 360 kaa waxaa lagu leeyay inuu sadaqo ka bixiyo bal ka waran iyadoo lagu yihi $360 subax walba bixi oo qasab ku keen waa arrin adag bay noqon lahay laakiin nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam intaasoo dhan marka la soo ururiyo waxaba kaaga filaan karaa salaadii oo aad la timaado salaatu duxada la odhan jiro iyaba waa cajiib waxaa xusid mudan inaynaan khayrka ka ilaawin dadka ina ag jooga iyo asxaabtii iyo ehelkeenna rasuulka ilaahay waxaa caado u ahaa hadday rabadaantii haddaanay ahaynba dad dumarkiisa wuu u toosin jiray iyo hablihiisa iyo wuxuu u toosin jiray cibaadada waa kii cali iyo faadima wada hurdo ku guuro galay ee lahaa u kaca salaada u kaca asxaabta da'da yaryar
inkastoo ay uba jibaysnaayeen cibaadada asxaabtii nabi maxamed daayira sida cabdilaahi ibn cumar iyo cabdilaahi ibn mascuud iyo cabdilaahi ibn camr ibn caas tartan buu gelin jiray tartan inagu waxaynu nidhaahnaa waxaad imika ayaamahan maqlaysaa kubadda ku tartamo ciyaara waxaad odhan kartaa waa duulimaad rabadaanta ninka 2 saacadood ciyaaray kubadda ama saacad iyo badh dee ma soomi karayo ma xajin karayo si dadban baa la yidhi soomka jabiya hadday doonayaan maxay habeenkii layr siraadan waay in mise garoon oo layr la baa jira soo casarkii uma badna bahashu mise habeenkii horta mala casarkii baa u badanta marka in casarka laga daayo ayaa aad iyo aad u waajiba cibaadadaas ay khatar ku tahay inay cibaadadu burto nabigu calayhi salaatu wasalaam cabdilaahi ibn mascuud cabdilaahi ibn cumar ayaa wuxuu yidhi nicmo rajulu cabdullaahi low kaana yusalli min alleyl ninkaa cabdullaahi waa inan wanaagsan weeye hadduu habeenkii u tukan lahaa bal ka warran iyadoo lagu yidhi hebel wuu wanaagsan yahay xiisadaasunbaa ka dhiman dee taasunbuu ku mitidaya cabdilaahi inankiisii wuxuu sheegay berigii dambe wax yar baabuu habeenkii seexan jiray buuri ilaa wanaaggiisii intaasunbaa lagu xidhay ha joogteeyuu leeyahy cabdilaahi bn camr bn caasna wuxuu uhi laa takun midla fulaanin kaana yusallii bileyli fataraka cabdilaahi bnu camarow hebel oo kale ha la mid noqonin habeenkiibuu tukan jiro wuu iska daayey waa sida dad badani rabadaan kadib yeelaan nebigu markuu cabdilaahi cabaadalada markuu la hadlayo cabdilaahiyada ha u qaadanin xadiisku inuu asxaabtun ku eegi dee nebi maxamed labadaa asxaabi un rasuul umu ahayn aduu rasuulkuuyo inagu inoo wadaya oo kuwa soo socday cid walba rasuul buu u yahay marka waxa weeyaan qofkii khayrka iyo cibaadada wadayow nacasnimo iyo dib u socodnimo ay kuu noqonaysaa intood cibaadadii soo waday inaad dib uga noqotood iska dayso waa nasiib darro weyn nin kalaa loo sheegay axaadiidu waa wada mutafaq 5 xadiidan idiin sheegayaaba ibnu mascuud baa warinaya xadiidkan kale saxiixaynka ku suganoo nebigaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam nin baa warbixin laga siiyey waxaa la yidhi ninkaasi siduu habeenkii u seexdunbuu subaxdii ku toosaa hurdadaasunbuu muuquuranayaa wuu ku libdhayaa saasuu subaxdii ku tegayaa markaa nebigu waxau ihi daaka rajulu baala shayطaanu fii udunayh kaa waxaad iga tidhaahdaa nin uu shaydaanku labada dhegood kaga kaajay bal adigu waxaad sawirataa tii bani aadamkaynu aragnee kaadida shaydaanka ay sii dheedu intay laagta ilaa maskaxday gubaysa dad badanoo maskaxdu gubatay oo aynu fahmi la'nahay shaydaan baa ku kaajay siduu ugu kaajay shaydaanku goor muse qofka lagu kaaji karaa waa mar laga adkaaday iminka qofku hadduu ku lagdo dee dhegtana wuu kaaga kaaji karaa afkana wuu kaaga kaaji karaa wuu ka adkaaday waa kuwii ilaahay yidhi istaxwada calayhim ashayطaanu faansaahum dikra allah ulaa'ika xisbu shayطaan alaa ina xisba shayطaani hum lkhaasiruun waa dad guuldaraystay marka iska ilaali ay sii dha shaydaanka iyo inuu dhagaha kaaga kaajo oo kolba dhinacuu doonayo uu ku dhigo camalka waynagaa soo sheegno cagaftii duminaysay marka laga daayo kow lana joogteeyo waa 2 tayadiisa waxyaabaha sii qurxinaya waxaa ka mid ah in nebi maxamed lagaga dayda calayhi salaatu wasalaam oo mutaabaca la idhaah oo wax kastaba waxa ugu fiican siduu shay wali wuxuu ugu fiican yahay sidii nebigu in loo sameeyo isaguna wuxuu diiday in lala baydhbaydho wuxuu ihi sidaan u tukanayo unu tukada sallu kamaa ra'aytumuuni usalli xajkana wuxuu ihi khuduu canii manaasikakum waanu xaja sidaa anuguba aanu xajayo iga qaat oo iga koobigaray oo iga eegta awr buu fuulayay si loo eegto muuqaalka nebiga maqaalkiisana loo dhagaysto waxaa kaloo lagama maarmaana inaynu kula dadaalno camalka niyad samaanta iyo daacadnimada hebel ha ku dayanin heblaayana ha ku dayanin caado uun yuu kaaga egaanin camalku iyo iska samayn nolosha rootiiniga iska socotay yuu u egaanine waa inay cibaadadu noqotaa cibaado khushuuc leh oo dhadhan leh oo daacadnimo leh oo ku dayasho leh iyo sunno raaci marka inahaasoo dhan la isu geeyo ayaa camalkeenna waxaa ku rumoobi karaya xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ina allaha yuxibu axadakum idaa camila camalan an yutqinahu wardadiyow midkiin ilaahay wuu jeceliyey markuu camal qabtuu ku xaragoodo camalkaa uu itqaaniyuu sugo iminka marka masaajidkanaynu fadhino dhismihiisa la ixkaaminayo la sugayo waxyaabo badan buu u baahan yahay oo khibradii leh oo cilmigii leh oo shaybaarhkii leh oo shaqaalihii wanaagsanaa leh
oo structure-kan iyo dhismahan oo la hagaajiyo decoration-ka oo la raaciyo markaas isku hagaagay cibaadaduna intaasay u baahan tahay faralkii in la ilaaliyo oo cilmigii in la ilaaliyo oo daacadnimadii in la ilaaliyo oo sunnihii in la ilaaliyo oo khushuucdii in la ilaaliyo marka waxyaabahaas oo dhan ayaa cibaadadeennan aynu samaynayna ay u baahan tahay waa tacab walaalayaal tacabka Allah inoo xasiliyo siduu ku xasilayana la inooma qarinine waa intaa aynu soo sheegnay iyo intii sharcigu sheegay oo dhan culimadu marar badan bay idin warameen laakiin qofka la soo casuumay cusubina waa laga yaabaa isaguna inuu intii uu ku celceliyo waayo cibaadadaynu ayaamahan wadna iyo waqtiga isku mid ahoo wacdigina markaa uu isku dhawaan karaa laakiin dardaarankaaynu bixinayna ee naftayda iyo idinkaba aynu isu sheegaynaa waxa weeye ilaahay cibaadadiisu intaynu ifka ku noolahay waa waxaynu inagu u baahannahay waa quudkii quluubteena waa quudkii ruuxdeena marnaba kama maarmi karayno quutul quluubi wa quutur ruux marka jidhka un yaynaan u dadaalin oo aynaan ruuxda baktiinin watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa wattaquuni yaa uli lalbaab ruuxdeennu waxay leedahay cawro sida jidhkeennaasi cawro uu leeyahay cawradaana waxaa lagu qariyaa cibaadada waa dhab ilaahay baa sheego waxau ihi walibaasu taqwa daalika khayr dharka alla kacabsigunbaa ugu khayr badan kanaynu huwanahay dharka alla kacabsiga ayaa ka khayr badan oo wax dhab ah wey markaad suuligaa galayso dharkani kaama celinaya isha ibliiska waxa kaa celinaya cibaadada iyo dikrigaa kaa celinaya haddaad maal allahuma inii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ith dikrigaa iyo ducadaa cibaadada haddaad akhrida markaad xamaamka galayso shaydaanka kofar baad waxa lagaa saarayaa dabool qidaa ayaa lagaa saarayaa ishiisu kuma qabanayso mana ku cawri kara mana ku dardarayo haddii laakiin aad koorhkaad gashanta noocaa doonaya dharka ahaadee haddaad gashato oo aana dikriga odhanin wuu ku arkayaa daakhilkaaga ilaa khaarijkaaga marka sirta aynu ka qaadana nebiga calayhi salaatu wasalaam xikmadda aynu ka dhuranna xakiimkii ilaahay noo soo diray markaasaynu aayaheennu markaas u hagaagaya soo aayaha maad maqal aayuhu wuxuu ku hagaagaa ilaahay oo laga amar qaato subxaana wa tacaala aakhiraduna saasay ku hagaagtaa laakiin dhab ahaan weerar badan baa inagu socda oo dhinacyo kala duwan leh oo ay u soo horeeyaan nafta iyo shaydaanku waxyaaba badan oo saacidayaana walaalayaal way jiraan marka aynu garanno raasamaalkeenu inuu diinta yahay qaladigaynaan fahmi raasamaalka koobaad waa diinta marka taa aynu ku duglayno oo dalkeenna iyo ehelkeenna iyo ubadkeenna iyo ummaddeenna aynu kula dadaalno wax walba aynu kow ka dhigno diinta iyadaynu dadaalaynaa iyadaynu dacwaddeeda faafinaynaa iyadaynu ku noolaanaynaa waa khayru daliil waxaa inoogu filan khalqigu ilaahay soo diray kuwa u sharaf badnaa waa rususha ilaahayna waxay u taagnaayeen diinun bay u taagnaayeen oo waktigooda ku qaadanayeen waktigooda habeenkii iyo maalinta qaala rabbi innii dacawtu qowmii leyla wanahaaran falam yazidhum ducaai ilaa firaaran leyla wanahaaran nebi dacwad waday 950 sano wuxuu ku leeyahay leyla wanahaaran baan wadaa 950 sano leyla wanahaaran ku dhufo saacadahana ku dhufo daqiiqadahana kusii dhufo markaasaad yaabayba waktigu intuu soo baxayo inahaasaan kusoo koobi lahaa warkayga wahaadaa maa aquuluhu waastaqfiru اllah jacalanii allahu waإiyaakum miman yastamicuuna alqowla fayattabicuuna axsanah wasalaamu calaykum waraxmat